gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka sool ma aha shandad inta diyaarad loola raaco ixtiraaf lagu raadsado oo lagu baryatago. Gobolka sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waxaana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha Puntland, tan iyo markii laascaano la qabsaday reesoo waxay ku jireen dulinimo, cagajugleyn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogta ah iyo in la yidhaahdo dalka madaxdiin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka sool ee dowladdu wada shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u himisaan walaalihiin reer sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda. Musabbiixi waxaan leeyahay xaasha lilaa deenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaa federaal la gelayaa intaan Puntland soo xuduud ayaa soo xirayaa. Ictiraaf baan doonayaa. Qoraal loo yir afjeexan baa loo hadlaa iyo saan ireeya kala aragnay tuuga orday iyo eedda kii falay. Musabbiixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka sool